Shirkadda qodista ceelasha ee Durdur Drinnar oo hore ceel biyood uga qoday gobollada Soomaaliland ayaa maanta ceel biyood biyo macaan leh ka hirgelisay degmada Salaaxleey oo ka mid ah degmooyinka uga hoos yimaada gobolka Muurjeex. Shirkado badan ayaa hore isugu dayay inay ceel biyood ka qodaan degmada Salaaxleey, hase yeeshee ma suuragelin. Shirkadda Durdur Drinnar ayaa ku guuleysatay inay qoddo ceel biyood biyo macaan leh oo hoos u qodan qiyaas ahaan 400 oo mitir, kaasoo lagu qiyaasay inuu saacaddii soo dayn iyo 100 foosto oo biyaa. Waxaa ceel biyoodkaasi hirgelisay hay'adda khayriga ah ee qarni Afrika, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka degan deegaankaasi iyo degmada Salaaxleey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Gahayr iyo odayaasha degmada, waxayna tibaaxeen: maanta waa maalin weyn, deegaanka ku weyn, shacbiga Soomaaliland ku weyn. Waxaan odhan karaa maanta oo kale waa maalmihii fursadii ugu qaalisanaa ee na soo mara. Runtii deegaankan Salaaxleey marka laga hadlayo, daan nahay odayaasha deegaanka, annaga dhibaatada ugu weyn ee na haysatay waxay ahayd barbagaandhaha odhanaya jiidaa biyo laga heli maayo. Dhibta ugu badan ee na haysatay labaadna waxay ahayd nin kontaraak intuu soo qaatay odhan kari waaye, war waxba waan qaban kari waaye, dacaayadu nagaga tagay intuu naqadiyay weliba, oo na yidhaahdo uun meel itixaaman baanu tagno biyo weligeed laga heli maayo. Waa marku fashilmay wey. Intaasoo ceel ayaa laga qoday, ilaa 4 ceel baa laga qoday, mid baa saacaddii 15 foosta soo saara. Labada kaasaa baan u leenahay uu dadaal. Kuwa kale waxay odhan jireen uun meeshani ama ciid bay leeday ama dhagax bay leeday. Intiiba shirkadda Durdur baa fashilisay. Oonu ugu mahadnaqayna wax kalena ma aha, waa daacadnimada wey. Waxaa kaloo iyana aynu u mahadnaqaynaa sidii loo sheegay shirkadda soo saartay riiga leh oo iyadana Durdur oo daacadnimo iyo ikhlaas ka muuqdo. Dibtuul Cabdiqani oo taliyaha ceel biyoodka iyo injineer Saac ayaa iyaguna waxay ka marakiceen dadaalka iyo kartida ay muujisay shirkadda Durdur Drinnar. Waxa kale oo Dr. Cabdiqani xirsi uu ka sheekeynaya qaabka uu ceelkan u shaqayn doono. Shirkadda Drilling Company in badan baanu wada shaqaynaynay si toosa iyo si dadbanba. Ma doonayo hortooda inaan ka ammaano, laakiin waa shirkadda keliya ee aan isleeyahay capacity bay u leedahay inay ceel qodi karto ceelasha aynugu baahi badannahay. Ceelka aynu Salaaxleey aynu taagannahay, ceelasha kale ee ku dhow oo dhammay dhabsiskii la qoday loogu talagalay lama qodin. Anaa halkan imika ka caddaynaya anigoon ogeyn, waayo ceelkaas wuxuu qodan yahay 400 wax yar baa ka dhiman, 394 buu qodan yahay. Halkaanu ku gaadhnaa kugu farka ugu badan ee maanta biyuhu aanay joogsanaynin ee 325 mitir ay ku taagan yihiin, halkii ugu dambeysay biyuhu istaagaan ay tahay in hoos u dhaafaynin oo soo saaraya iminka bamka ku jira kabaasidigiisa marka loo eego 12 mitir kubig beer awar. Dhanka kale, guddoomiyaha hay'adda maalgelisay ceelkan Maxamed Cali Geedi waxa uu mahad celiyay cid kastoo gacan ka geysatay suurtagalnimada ceelkan iyo qabsoomidda in ceelkani uu qodmo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi: ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, waxaynu kaloo ugu mahadnaqaynaa oo ugu ducaynaynaa dadkii soo bixiyey. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa shirkadda Durdur oo ku sameeyey dadaal farabadan ku sameeyey oo khatar badan oo ku jirta u dhabar adeegay, ayaynu ugu mahadnaqaynaa oo daacad ka ahaa camalka, daacad ka ahaa injineeradii la shaqeeyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Dr. Cabdiqaadir injineerkii iyo Shaac. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Mudane Shiine, wuxuuna hambalyo iyo mahadnaq u soo jeediyey maamulka iyo shaqaalaha shirkadda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi: shirkaddan Durdur Training ee ku guuleystay inay biyahan soo saarto ama shaqadan qabatay, waxaa kaloonu mahadnaqaynaa hay'addan qaran Afrika ee fanka bixisay. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa oo kale injineeradii la shaqaynayey ee ka caawinayay dhinaca farsamada. Aad iyo aad baan arrintan ugu faraxsannahay deegaan ahaan, waanan ka mahad celinaynaa Ilaahayna. Waxaanu ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u barakeeyo xooggooda, maskaxdooda iyo muruqoodaba. Ahmed Kaysa Xasan, Telefishinka Sahan, Hargeysa.